ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabay boqor Ismaan Maxamuud oo Buurmadow. Markii xigtayna waxaan isku ki yeelnay caawa oo bishu ay tahay 19 bishii 4 2018 goor ay saacaddu ahayd 8:00 habeenimo, ciidanka booliisku waxay soo xidheen boqor Cismaan Buurmadow, boqor Cismaan Maxamed Maxamed oo loo yaqaano boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo lagu eedeynayo inuu galay dembi qaradubis ah isagoo buudan kaga dhawaaqay arrin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku ah, isagoo faafiyey warar been ah oo aan sal yaraato lahayn. Ciidanka booliisku markuu falkaa galay waxay bilaabeen baaris aad iyo aad qoto dheer leh, way soo qabteen iyagoo u maray xadhigiisa sifo sharciga waafaqsan, iyagoo u maray waxaana loo soo jaray, waxaa la yidhaahdaa warar farist ama mandaatada kasuro ayaa loo soo jaray. Wuxuu xidhan yahay, wuxuu ku weydiisan yahay qodobka 212 iyo qodobka 328, isagoo iskiis isaga ayaa u tagay Puntland, isaga ayaa Puntland u tagay, cid u fasaxday iyo cid ogolaatay midna ma jirto. Falalkaas qaradubiskaana halkaa uu tagay buu kaga dhawaaqay. Waanu xidhan yahay, waxaana loo hayaa maraq muujo ku filan inuu dembigaa galay. Halkan waxa laga degaynaa waxa weeye dembigaa isaga keligiis baa galay, mas-uuliyadda ciqaabtu waa shaqsi. Wuu xidhan yahay, waxaana si degdeg ah loogu gudbin doonaa xeelalinta iyo maxkamadda awoodda, wuuna mutaysan doonaa haddii ilaa ka dhigo dembigaa u galay ciqaabtiisa. Qodob kale, qodobka saddexaad xeerka ciqaabtu wuxuu ka hadlaa waxa laga leegutaa war sharciga waa loo sameeyey madaxweyne, madaxweyne ku xigeen ilaa ka Soomaaliland uga hooseeya, qofkii dembi gala sharcigu uu qabanaya ninkani waa suldaan, waa boqor Buurmadow, dembigaa ciqaabtu galaba dee loo haystaa oo lagu qaaday. Waana baa loo soo jaray, haddii booliisku xog wax ku qabanaya dee suuqaasi ka qabsan lahaya, sifii sharciga waafaqsan baa loo maray, maxkamaddii waa laga soo jaray, waa farist, waa la soo qabtay isagoo nabad qabuu xidhan yahay, maxkamadda la horgeyn doonaa, indhihiina la ku arki doontaan, deesu yahay.